weliba geedka magaalada baydhabo ku dhowaad 100 ciyaal oo iska jar ah agoon casayliyaal iyo hanad dan yar ee lan qaybiyay lacag lan ka tirgalay intii uu ka dhan dhirki ciidul federiga walibaan lacag uu wasay an qaybiyay urur samafale oo iska magacaabay sawya walibaan lacag uu wasay lag aruriyay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku jeeda gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ku midaya agaasima telefishin Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Sheekh Yaas Canidoor iyo dadka qurbi joogta Koonfur Galbeed walibaan oo koreen meel ku hadlay Maxamed Cabdi Maxamed DJ oo ay afayaanka ururka say isaas oo kale gudoomiyaha ururka Maslax Abdullahi oo koreen faahfaahiyay deegaan iyo meeliga shalkooyti partigeeka maalin farxad leh ee siisan arag ay tan dhalinyaro yar yar oo asayle iyo madarbiji fiix aruurin sidii weyn aan ku qayb qaadana maalinta ciida ogdin dadka asaylaha magaca hadii la singara familka suuxa ku jeeda kale ogdin qofka asayle ma nagado wala famjeey in hayna aday tamarti tabar darunyi qofka may qasab inaan dib suuxa asayle nagada taasa kaliftii intee qofka asayle nagada taasa uneen gowr u astinay oo feerine maadaama dad badan oo muslimiin ah qayb qaadahan walaalada siriyan afri fadeenga in la iideeyo si fadeen farxada maadaama dad badan aan baheen hareerinka IDB shi aan baheen uneen may feerineeyee dad dhalinyarada yar yar ay darbi jiif ku haytay asaylayaashii ay ka arugtay si ay arag u haytaan hadana may in kama nagaan ah telefishinka Koonfur Galbeed telefishinka Jubaland iyo natay telefishinka qaranka Soomaaliyeed idin aksin kama nagaan isin barnaamijka ay ku qayb qaaday dhalinyaro horta leero magan basati magaca soo leero Soya Southwest Youth Association alla ra may ku midana labaati koob ku fa ku midana hadeen magaca inta ku xuso anaga Maxamed Cabdi Maxamed DJ aha Ali Sarmaan may ku midah maslax nan la raw nuro Daawud magaca kale inta ma koob karo laakiin gabi ahaan ma aha labaati koob qof oo dhalinyaro ah barnaamijku baa iyo bakool ku ka saay shabalad hoose ee ka mid ah dhalinyarada hata Soya magaca la basati iya kamidaysan raha may kale do hatana barnaamijku ma sameeyneen soonki saddexad yaa taa ningat yaa yaa gaaban gaabayne barnaamijku dhalinyarada Soya isku maag bartay sama falhaan shagee hayda marka soonki do ku hadhaafani may dhar iyo noytay lacagsiinay ha 580 ruux yaa harwinka waliba GSA qarsho baayad gaarka ee qaban yaa may iska sheegney magaalada Baydhabo maynan ka tar galnay maadaama bar la rajeeyo in iid nagad masaakintan inuu ku farheeyno in ka tar galnay barnaamijkaas ma ku qayb qaaday dad muxsiniin oo dhowr ah magayaal shuhatan tanka koobo korna ya ku qayb qaaday alxamdulillaah geekana in fulay in suur gali saxaafadda ho lan walba wali markaasi barnaamij iyo sadaqaysada meel wali ka soo beenayeen dad tabareysan isim aragahay tan yaa inuu farxad oo una dhomba sugahayna aniyon sada dadkan farxo oo ku farxeen yaan ka tala galni aan waliba waa walu geek lay bilaawni ma aan iidugi la hadafi ee farxad kasta oo munaasabad kasta jartiya suubi jarni alxamdulillaah waa dadkii ku qayb gaaday walaa dhiibeen waliba waa jazaakallahu khayra lana onoon waliba waa walu nanta kareeba doona ma aha waa waliba masaakiinta mar walba waliba waa sabood garayna waliba waa walaan goobada doogna maalantii oo unanka maga darni way la reeyeen walaalka ku fari maana ka fari walaalka waa lana way baan sheegana intii oo wal haysto oo walaale intii walan haysan in aan kaalmayd gacantu wal ku siida afku walanka tarta saasan sheegana waa wal duul ugu bade oo ma laha intuma saakinanta asanka talagalni isin nafta tiitin ba waliba waa sidii warbixinta aniga ku ajiibtay idanka ma santin oo billahi tawfiq dasaga gabagabeysadaan magaalada Baydhabo waliba kanoola dad dan yar ee oo naska jar ciyaari waayela iyo oo aan jarna isagaare naska xaqaanti wal qowshada dadka dan yarta Cabdullaahi Maxamed Saa Cabdullaahi Afani TV ga Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo.